weynaydaani waxay ahayd mid keligeed ku tukanaysa qolkeeda, se yeeshee waxaa la arkay albaabkii qolka oo furan ama in yar in yar u furmaya. Waxay noqotay iyo sidii lagu fasiray halka kan ku dhagayso si aad u fahamtid. Sida wada ogtihiinba, salaadu waxa weeye tiir ka mida tiirarka Islaamka kuwa ugu waaweyn. Salaadu waa mid ka mida tiirarka Islaamka ee shanta, waana midka labaad tawxiidka markii laga yimaado. Qof kastoo mu'mina rag iyo dumarba Ilaahay wuxuu amray inuu salaada tukado, qofkaasi xaalad kastoo ku sugan yahay, ha xanuunsanaado ama ha caafimaad qabo, musaafir ha ahaado ama mid nagi ha noqdee, ammaan ama cabsi miduu doonaba ha ku sugnaadee. Waa waajib la doonayo xaalad kastood ku sugan tahay inaad tukatid, iyo siday kuu qabataba ayse kuu bannaanayn inaad ka tagtid. Tegitaankeeda dembiga ka imaanaya waxa weeye mid aad u weyn. Salaadoo laga tagana cadaabka ka imaanaya ma ahan mid uu qofna u dulqaadan karo. Qofka aan gudan waajibaadka salaadda waa qof uu sugnaaday cadaab aad u xanuun badan, waana waajibka koowaad ee laga xisaabin doono marka Ilaahay hortiisa la soo istaajiyo maalinka qiyaamaha. Hase ahaatee, haweenka inay gurigooda ku tukadaan ayaa uga fadli badan masaajidka iyo jamaacada, sababtoo ah haweenay ayaa u timid Rasuulka Ilaahay sallallahu calayhi wasallam iyadoo ku dhahaysa, Rasuulka Ilaahay, waxaan jecelahay inaan salaadda kula tukado. Rasuulku wuxuu yidhi, haa, waan ku arkay inaad arrintaasi jeceshahay. Hase ahaatee, ay dhegaysa aniga, salaadaad ku tukanaysid masaajidka waa kaaga khayr badan midda aad qolkaada hoose ku tukanaysid. Xitaa guriga dhexdiisa ayaa kala fadli badan meelba meeshay ka fog tahay oo ka durugsan tahay ay ka fadli badan tahay meesha kale. Sidaana wada ognahay walaalayaal, salaadda ugu ajarka badan ama ugu fadliga badan ee qof uu tukado waxa weeye salaadda uu tukado haminka Laylatul Qadriga, ee aan soo dhaafnay wakhti aan sidaa u fogayn, ilaahaynaan ka rajaynayno kuwa soo socda inuu gaarsiiyo annagoo badqabiya caafimaad ku sugan. Habeenkaasi waa habeen barakaysan, khayraadko dhanna ay yimaadaan. Malaa'igta Ilaahay xaggiisa waxay ka keenayaan naxariista Alleh, iyagoo u keenaya addoomaha Rabbi. Hase ahaatee, haweenayda tan ee idiin muuqata waxay ahayd mid tukanaysa salaad keligeed, ayaana tukanaysa qolkeeda dhexdiisa. Waqtigana wuxuu ahaa bil Ramadaan. Habeenkay salaadaani tukanayso waa habeenka 27-ka bisha Ramadaan, oo dad badan ay aaminsan yihiin inay tahay Laylatul Qadri. Gabadha tani ama haweenaydaani salligeeday dhigatay salaadda cishaha kadib, iyadoo doonaysa inay soo jeedo salaad iyo khayrna u soo jeedo ilaa waagu uu ka baryo salaadda subax la gaarayo. Hase yeeshee, waxaa jirta arrin ay soo ogeyn. Ninkeeda wuxuu ugu xiray meel qarsoon kaamiro, bal qaabkay u tukanayso iyo waxay samaynayso qolkan gudihiisa ku samaynaysa keligeed sida uu ogaada ama uu arko. Laakiin markii dambe arrin kadiisu meesha ku arkay oo uusan ku xisaabtamay, ninkii markuu kaamiradii soo qaatay oo furay u damcay inuu arko waxa ay duubtay, wuxuu arkay ama u muuqatay ninkii in albaabka si yar yar oo fudud loo furayo, waxaana ka soo baxaya albaabka furitaankiisa nuur qurux badan. Waxaana ii muuqday, buu yidhi, muuqaal rageed qof leh oo nuuraya oo haddana dhar cadcad xiran. Qofkaasoo xaggiisa nuur uu ka soo baxayo dhinaca haweenayda uu soo baxayo, hase ahaatee wejigiisu ma ahan mid la arkayo muuqda. Intuu soo wareego ayuu haweenaydii sujuudsan ka istaagayaa madaxeeda agtiisa. Markii ay sujuuddii ay ku dheeraatay ka kacday, wuu baxay, meeluu ka libqayna waynu waynay, ayuu yidhi ninkii. Haweenayduna ma dareemaysa arrinka kan, wuxuu ninkii yidhi, muuqaalkii ama fiidyowgii culimmadii aan u bandhigay waxay ii sheegeen inay xaaskiisu tahay xaas aad u wanaagsan oo saalixada oo Rabbi si yaqiina u rumaysan, taasoo xusaysa Ilaahay in badan. Arrinkaasna wuxuu keenay inuu Ilaahay u soo diro malag malaagtiisa ka mid ah si uu u salaamo oo u soo siyaarto. Arrinkaasna waxay ku cilleeyeen sababtoo ah habeenka Laylatul Qadriga malaa'igta soo degdegta, malag kastana bishaaraya naxariis iyo salaam buu wadaa. Habeenkaasi Laylatul Qadriga ma jirto meel dhulka ka mida ilaa malag ayaa ku sujuudsan ama mid kale ayaa la baryaya oo mu'miniinta u ducaynaya.